isimada maamulka Puntland oo tan iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso waan ka dhexwaday madaxweyne Deni iyo agaasimaha hay'adda PSF ayaa go'aan ka soo saaray dagaalkii 21 ilaa 23 December sanadkii hore ka dhacay magaalada ganacsiga Puntland. Odayaasha dhaqanka oo kulamo la qaatay bulshada magaalada Boosaaso iyo waxgaradka magaalada ayaa go'aamiyay in la isu keeno labada dhinac ee dirirta ay dhex martay. Deni ayaa horey u sheegay in uu qaadan doono waxay go'aamiyaan ismada Puntland, wuxuuna qaaday ballan ah inuusan dagaal dambe aadi doonin iyadoo aan hilmaansanayn inuu ballantaas oo kale ah uu horey u qaaday laakiin uu jebiyey, taasi uu ka dhashay dhiig daadasho badan iyo barakac, islamarkaana maamulkiisa uu ku guuleysan waayey in uu ka adkaado Cismaan Diano iyo ciidankiisa PSF-ta. Isimada ayaa la yimi xalay talo adag oo arrimo cusubna wadata oo tii horey uu Deni u diidayayna ka kharaarsan. Isimada ayaa go'aamiyey in agaasimaha hay'adda PSF uu sii ahaado sarreeye Guuto Maxamuud Ismaan Cabdullaahi Diano, iyagoo meesha ka saaray agaasimihii uu magacaabay madaxweyne Saciid Deni. Waxay sidoo kale go'aamiyeen in dowladda ay ka laabato heshiiskii DP World ee dekadda Boosaaso, taasoo ku eedeeyeen in wax horumar aysan magaalada ka samaynin 5 sano ay joogtay, sidoo kalena aysan wax faa'iidaa u haynin dadka deegaanka ah. Isimada ayaa go'aamiyey in dhaqaalaha dekadda ka soo xarodo ee 17% lagu celiyo magaalada Boosaaso loona dhiibo qof aamina, isimadana ay kor kala socdaan. Waxay ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan ballaarinta iyo dhismaha dekadda magaalada Boosaaso. Dooda ay isimada la yimaadeen oo ah DP World ma rabno, hay'adihii waa la raray, dekaddu nooma dhisna, iyo dhaqaalaha dekadda 17% lagu celiyo magaalada ayaa ah mid ka culus xilka qaadistii agaasimaha PSF, islamarkaana ay tahay xisaab aanu Deni filanaynin. Deni ayaa weli farrimahan ka soo jawaabin sababtoo ah haddii uu yeelo go'aanka ay isimadu xalay gaareen waa inuu bixiyo magdhow una sidoo kale aqbalo awood qaybsi, hadduu diidana waa in uu aado dagaal kale, taasoo ka dhigan inuu jabiyo ballantii iyo hadalkiisii horay ee ahaa inuusan dagaal gelayn uuna ismada u qoordhibtay. Waxaa la wada sugayaa sida uu Deni isaga badbaadin doono xaaladdan ka adag ee ka bilaabatay xisaabtankiisii 16 kursi ee taala magaalada Boosaaso iyo xilka qaadistii Maxamuud Cismaan Diano, isagoo weliba hadda u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya.